joognaa agaasimo ku xigeenka suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha shirkadda Gollis oo halkan background-ka dhameyro ka muuqata ee ku soo dhow runtii waxaan mahadcelinayaa shaqada aad ummadaad u hayso iyo dowrka aad ka qaadatay carwadan lagu qabanayo magaalada Boosaaso soo dhowaay aad baa maasantahay ee ka Gollis ahaan waa maxay muhiimadda ama doorka idin leedahay carwada ganacsiga in halkan lagu qabto ama waxyaalaha ugu weyn aad ku soo bandhigaysaa runtii waxay noo leedahay muhiimadda ugu weyn ay u leedahay qof ganacsada ah carwadan waa carwo nooceeda aan soo karno waa tii labaad oo ka dhacda deegaanada Puntland gaar ahaan magaalada Boosaaso waxaanu hadda aad ogtahay buudka aan joogo waa qaybta Diamond-ta number 1 waxaanu number 1 aanu runtii uga qaadanay shirkadaha inaanu diyaar u nahay inaanu qaybta ugu lixaad kale inaan ka qaadano carwadan shirkada isgaarsiinta Gollisna runtii waxay mar walba diyaar u tahay goob kasta oo ganacsi ama bulshada wax loogu soo bandhigayo inay kaalinta koowaad qaadato marka runtii diyaar garow badan baanu gelinay maalmaha carwadu socotana waxaan rajaynaynaa inaan macaamiisheeda wax badan aan la wadaagi doono iyaguna waxay inooga barteen ay naga heli doonaan iyo wax ka badanba aad baa umahadsantahay maxaa isleedahay muhiimadda ugu weyn ay u leedahay ganacsada reer Boosaaso in bandhigga carwada ganacsiga Puntland lagu qabto magaalada Boosaaso runtii qofka waxa weeye macmiilka ah waxa u qurux badan meeshii uu ka fikiri lahaa kambanigee baa aadaa xaggee baa ku raadsataa product-ga ama service-ka noocaas ah waxa uu heli karaa meel carwo ah oo isugu yimaadeen dhammaan intii uu rabay isagu inuu macmiil ahaan uu noqdo wuxuu heli karaa kuwii service-ka wuxuu helayaa kuwii product-ga yacni marka uu meesha yimaado baahidiisii cidda dabooli karta horeyna u dabooshay wuxuu la siisay la yeelanayaa xiriir waxa uu ka dalbanayaa waxa isagu gaarka u rabo runtii marka in loo soo koobo oo hal meel la isugu yimaado ganacsatada oo la isugu keeno dadkiina loo soo fudo la yiraahdo xiriir ganacsatadii ama service bixiyeen ama barnaamijta ka keeneene goobtan baa ka wada helaysaan wax alla waxa rabtaan goobtan baa ugu iman kartaan xiriirka la sameyn jirteen macaamilka la ahaydeenna goobtan kubaad hal mar ka wada helaysaan runtii waa ugu mahadcelinaa runta ganacsiga sida u fikirdo iyo dowladda Puntland waana faa'iidada kuwad waxay ugu jirtaa dadka macaamiisha ee kastamarka ah ee runtii iyagu end user-ka isticmaalka sameynayay inay hal mar iyo hal goob ay ka wada helaan dhammaan shirkadii nooc